isaasen muddo kooban socotay ayaa waxa ay ka dhacday inta u dhaxeysa Saybiano ilaa iyo wadada Jidca Kaaro ee magaalada Muqdisho isaasentaas waxa la sheegay inay dhex martay ciidamada ka wada tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaana ka dhashay qasaarooyin isugu jira dhimashada dhaawac sida dadka deegaanka ay noo sheegeen hal qof ay oo shacab ah ayaa dhintay halka laba qof kale dhaawacyo ay soo gaareen dadka deegaanka ayaa arinta waxay ku abuurtay ama dadka kale ee ganacsatada ay ku isticmaalay wadada laamiga ah argagax iyo naxdin waxaana jirta in xilliga isaasintu ay dhicisay wadadu ay ahayd mid aad u mashquul badan gaadiidkuna ay aad u isticmaalayeen ganacsigana uu si aad u shaqeynayay dadka deegaanka ayaa waxay sheegay inay dhibaato ku qabaan isaasintu inta badan dhexmarta ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya taasi oo ka dhalata waxyeelo kala duwan goob jooge ayaa waxa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyay wixii ka dhacay inta u dhaxeysa Saybiano iyo sidoo kale wadada Jidca Kaaro ee magaalada Muqdisho maanta wixii dhacay abaaro shan saac bar ah waxaa dhacday in wadadan dheer ee aadaysa afgooye ciidamo oo dowladda ka tirsan ayaa wadada soo maray oo mooto bajaaj saaran marka nin wadada taagan xabad aan dhawaaqeeda la maqlin ay ku dhufteen kadib niminkii waxaa sameeyeen in rag meesha jooga oo booliis ayaa kusoo baxay marka qoriga ay xoogaa hoos xabad ugu dhigeen niminkii sidii ay ku baxsadeen walaahi sida xogta maadaama xabadda ay dhacayso annaga xabadda madaxtaagnaa karnay laakiin luqeyda meelahaas aa galnay sida micnaha markay irsaasaynta ay dhaceen hal qof inuu waxyeelo ay kasoo gaartay asigoo garaabata ee la qaaday sidaas unbaa xogta wax u maqalnay xabadda adiga ugu yaraan 10 daqiiqo camal xabada socda camal wadada waa dareemi kartaa xilli waxaa lagu jiraa oo ramadaan aakhirkiisa tahay dadkana ay ku jiraan xilli adeegasho marka zaxmiya iskeeda wadada mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya looga baahan yahay in ay xakamayso ciidamadeeda islamarkaana ay wax ka qabato isaasiyeynta mararka qaar ka dhacda magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya taasi oo waxyeelo badan ay ka soo gaarto marka xabadahaasi way jiraan dhibaatooyinku way iska fara badan yihiin xabado kaliya maaha dee gobolka banaadir markii la yidhaahdo inta ay dhibaatooyinka iyo waxyeelada soo gaaraan ayay ka mid tahay Saybiano inkasta oo midba ay mid ka roon tahay oo waqti hadda waxaa jirtay saatan ay ka sii xumeed oo hadda saan lagu leeyahay alxamdulilaah marka waxaan leeyahay amniga in la sugo la adkeeyo dal xoreeya waddanka wax badan uu ka qabtee haddana uu ka sii qabto intaas ayaan annagu codsanaynaa haddaan nahay reer Saybiano waa markaan ka soo qaadno waxyaabaha ugu waaweyn waa dilka alheblay wax ku dhinteen waa la dilay yaa dilay dad hubaysan unbaa yeerayso marka meeshan hadda la leeyahay ex control isbuucan hadda aan soo dhaafnay ama aan ku jirno 3 qof 4 qofaa lagu dilay cidda shin war looma hayo waa ay ciidamada ka mid tahay wax dhimanaya laftooda marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in dowladda iyo dadweynaha ay iska kaalmaystaan si loo gaaro horumar iyo nabad te dhimasha nooga imaanayso dhaawaca nooga imaanayo marmar waxa weeye ganacsiga iyo xirmaa ka imaanayso haddii ay marasaas dhacdo meeshaas nabad ma aha marka way ku muuqan kartaa waxyaabaha nooga imaanayo ciyaalaan iskuullo noo jiro kuwa ayaa maxaan ku idhaahdaa adeeg nooga maqan dee waxaa la suurogala marka laamigaasba haddii ay xabad ka bilaabato in kan xaggaa iyo kan xagga ahba ay isu socon waayaan ama ay isu goyn waayo oo gurigaagiiba aad ka dhaxdo anigu ciidamo dowladeed iyo dadweyne hadda ishqaaq dhex martay ma hayo laakiin eriya ciidamada dowladda ay joogto ayaa wax lagu soo tuuray halkaasna xabado iyo waxbaa ka dhacay cidda soo tuurtayaa waayo marka tan loo baahan yahay taasa cidda askarigaani waxaa lagu ogaa wadadaas waa taagnaa amnigu halkaa ka sugaya cidda soo tuuriyaysay wax ku soo ridi waa kuma adiga ma sheegi kartaa Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ashidanti gaarigan ayaa cimrigeygii ila qaybsaday ciladiisuna way igu soo noqotaa allaylehe aan makaanig wacdo haddii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisana waan fahmi waayay firi olyada gaariga ee shalan ku shubay olya maba ku tirtee olyooyinkan hadda socda haddaan annaga makaanig nahay aadan ugu wareerna oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil olya aan ahayn gaarigaagaa ku shubay